din tudigidiga dama in la stop sankaro sida do given back sin la diga ber ka o waxan dami la ka dhaxya wadnaha dhawritaan jacayl dibic digo dhina iga martayna dhulba kuma dhacdeene yallaale aniga horaan uma arkin laakiin naanta xilli horaan uma taqaan la soo geliyey laakiin markii aad dhegaysato qof kasta oo jacayl soo maray ama jacayl wax ka yaqaan alse wallahi wuu riyaqayaa ama hadduu hayaba ayaaba soo dhow waa kuma sadcu kasha ku soo dhoweysay naanta waxaa riyaada dhiig jacayl dhiig jacayl haa jacayl dhiig ma lagu qoray dhiig jacayl baa la dhahdayo haa ha soo qaada amwartooti amwartooti haa haye ereyada waxaa iska leh abwaa shukri geney na la yiraahdo shukri geney haa waa nuuc cusub yaalsi wallahi waa haye yaalsi wallahi ma haye waan ka dhigaanaa qofka soo baxay yaalsi wallahi waad ku lixisay waan ka dhigaanaa waxaan ugu qabsanayna ma haye ma soo batay mariyan haye soo ma aad weyn marka inuu ciyaarsay wallahi in kale waan arki doonaa yidiisa ka arkeenaa aad weyn haa jacayl mid ku dhalan karo dhulka aadamaha u dhintay horaan dhoobal loogu roge dayal ma aha dayal ma aha jacayl haa haye may dayal ma aha iyo dhalanteed jacayl mid ku dhalan karo mid ku dhalan karo haa sax dhulka aadamaha u dhintaa horaan dhoobal loogu roge haa wuxuu ka soo wataa qaysiye leeliyu dib u aaday waxaasu dil soo qaatay anaga haddaan soomaalinahan waxaan leenahay boderi sooma oo cilmi iyo qaysi ahaye soomaali maahaydibahamalasheegay musaas ba laakiin annaga boderi baan leenahay oo waxaan leenahay dee waa maxay islaanta ahayd awa meeday islaana way jirtay leylo leylo lafteeda mahem soomaali mahem baa layidhi walle waaya inta badan boderi baa soomaalida mataqaana ugu jiray marka jacaylka u dhintay aye soomaalida ninkaasa uma talay bas jacayl u dhintay marka tiiba usoo qaatay hadda tusaale haa iyagu celi eryaha dhayal ma aha iyo dhalanteed jacayl mid ku dhalan kare dhayal ma ahan jacayldhalanteed jacayl mid ku dhalan kare haa jacaylka dhayal iyo baa kuma dhasho dhalanteed iyo iska yalyeelay iyo waxaa iska kankeentay lakiin wuu ku dhashaa haa laakiin xaqiiqa ya wuu ku dhashaa qulyaa ilaahay ya qaar ku dhashaa adigoo qofkan marka sa u aratabo haa oo la iskalaa yacni haa bals yaare haa yaaba kore yaad isku tuuraysaa mak kadib uu kuu ballaarnaya mar kuu ballaarnaya dheh kuu maya laakiin marku kuu ballaadhadaas laftirkeed kuu balaa jacayl dhaba aad yacni qaado buu dheeldheel ku dhismayna markaas dheeldheeldhab ahaada baalku aye haa dhambaallada intay dhab u werinayaan dhab u werinayaan oo wariyaasha adi aad ka mid tahay wargeysyada anaga aan qorno wey aad qortaane haye dhowr kun dhaaftayo way dhaafeenbo inta dhab loo weriyaan jacayl la qorin malah dhowr kun way dhaaftay haa dharaartii walbaba dhacdadii walbaba dhacdadii jacayl ama dhibaatadii jacayl dhacdo laga qoraa haa waayo maalin ay hatan soo marin asa jacayl malaha way yartahay oo qof isku daldalay qofa isku dilay qofa cabay qofa meel iska soo tuuray labani baa isku dishay haa ya marta labani isku dishay way yarta ma yare inta badan dadka isdile ama isdaldale haa ama mataqaanaaye sun u caba waa saas yo aada u badan haa laakiin waa hore waxaa socon jirtay in la isku dilo dee muxuu ahay gabar tin la jeclaado labana intay jeclaadaan haa la isku dilo yaa jiri jirtay baa jiri jirtay kuwa qoodhi xerada wey kuwa qoodhi xerada haya ma naqano anaga haddii gabadh ay ku dida ama qof lasu qabsado haa sun lay cabay maha hadduuka isdhaafin waa isdhaafinaysa kaamacafiyadhe maamaysa haa annaga marka tan midid inta isku qaataan iyo tuuridi iyo qaangadi iyo waxan haa maxaa dhibkaas maduga isku cadaabaysaay ku soc ku soc sida dhuugi baan dhanka siin lahaa
جبر كأو وحنا ميلها كدحيا وناها دوريتان شعيل يبعدي قرينا عيقا مرتين دول بقوما دعدين يلالي هاي ورياء الله وحمد شعيل يا وحيري عادي هاي أوردوت حيري داي هي غورم رفسته يا قلبي رفسته يا قلبي ها هي هدي دينت دغي هدي دينت دغي له هي ها اما دينت دغي دغي دي قاعده ما ان لسلافسن كرو ان لسلافسن كرو ها درسكو شوبن كرو ها لما اوغله ها لما اوغله موت ها درسكو شوبن كرو دينت دغي الى ضروري موغي ها سيده دوغان دكاسين لها دي غبيرك او وحن دمي لها كان دحيا ودنا دوغان دوغا وبال يرو يعني تقسيميه daxsigaas amal bulay jahay geel u duraa markii xoolo u cunaa waa balqaniyo kullo dhug balna haa marka xoolo aad u nacbihiin naaf markuu qaniino oo macdu ka soo bixiyo meesha macdu ka soo bixiyo dhig babut ka soo dhahayo haa hadda garta baa bashal noqota karta takar ama harta karma takarta way takarta halka ardan takarma takarma takarta dameeraha iyo loodi waxa si cuntaa geel ma cun inta badane geel takarmaha een aad u cunta geela dhug markuu kama qaar adiga moqto caas haye marka iyadu waxyaabahan kale cuntaa aray iyo haasi ha marka duugan marka duugan geel u cunaa inta badan iyo adoo loo dhaqay takar weynatay ha takar weynatay haa mid dheer leh ha ma garad ay marka sidii duugan wana dhakasin lahaa sidii duug sidii duugi baa dhakasin lahaa dhiga yaa dhiga beerka oo ha inta meel ka durto dhakasin sidii duugi iga dhacdaan ogolaadaan marka ciir waxa qamil ha ka dhaxay wadna ay dhawritaan jacayl dibi dhiga oo dhinaciga martana dulka may taabateen waan dhugna waxyar tifso dhaw oo urtaan jacayl oo inda dad oo yalla hayo asay tiran laaba oo ninku ha ma baashi dad waxa la jiray in sheek kana camya kana iga tiray u tir kana camya su'aal kana aadatay saak kaayta tamaa ha jidi ay hasna ma xaq qabto ma ka dhadato gadaal ma ka sidin say yiri ka sidin marka hadna ka nugeysa gadaalna ka too ka sidisa wasas hada anwar ha intu gaadi berki dhiga dhakasiyo ha waxa uu ku dhigayaa yar u dhacay ha dhiga xitaa meel iga martaa dadooni ma jiro waru halay ya marka ereyadani maari ciisi wallahi ugu leey ma kuun qodhi xira askale ha gani qodhi xira way laakiin hadhay kartaa in anaga laftaana inuu na qoonsado noo soo daro malaha qaar waru way way yarta dhugayo dhiga aadamaha uga dhigay tilmaan uga dhigay tilmaan ha ay dibaatada jacayl si aan u dhameeyno soo dhuuxa uma shubeen marka dhugo ka taaso sheegayna tii ha dhugo ka soo sheegayna ha kaay weynay kaay weynay ha ee iyo dhiga aadamaha dhiga aadamaha yarta tilmaan uga dhigay uga dhigay tilmaan uga dhigay ha dibaatada jacayl ha si aan u dhameeyno ama dib jacayl si aan u dhameeyno soo dhuuxa uma shubeen haya hadan dhuuxa uu imi dhuuxa uu shubayay markuu dhigay markuu dhigay shubayay hadan dhuuxa uu shubayay beerkana bedel beerkana dhuu u dhacay mar u dhacay somal ha hada weyn ku soo niyo muqalada maanta laftar ko meel kaga dhigtay malaho qodi xaro weeyaan oo yaqraan ee qodi xaro weeyaan ka baxday khariyaa layla alhamdulillah ma qodi xarada waa dhanka aqli baa lagu waxan jiray dhan camera ma kaliya raad ah idinku waxa la kama weydiiyo hadda muqaalada waxa sheegtay waa yaa maya muqaalada ah aniga horta muqaalada waxa saarnaa ko waxaan ogaa musta waxaan ogaa musta bari Allah musta waxaan ogaa hadalayba waxa ka dhigtay maya ka dhigtay ma ha ah muqaalada waxa la yiraahdaa mix balakoon mix oo laga wado mix mix waa muqaalada isku dardaray mix oo meel kale la keenay ko naanta muqaalada ma qaban waa suuragal waxaan jiray madan dhaadheer waa firi ah
لا لح قبل سكنه كو مل أنور بكو لسوق قطعي أو دانتوين وقادي كو مل عبد الله دوح لسوق قطعي دانتوين وودي تبغى إسلوب الجوعان وقراع يعني مايا إسلوب قادي أنا ما كي وعبد الله وقادي كوح سجوني دوله كو مركي أنور هو ترى كوح جوني كوح كيسة بشار أول بقى كيسة جوني ويا بشار أول كيسة جوني كوح الله بحنا وهاي مركي مقال سكوك هنا وياه مقال حرام مقال سكوك هنا مركي مقال كمركي تعطين تيلا سير سكوك هنا كده قال يا ما أنا نوالي سان عرسي والله إني وانو عشان نفسي سفيري ويا هاي بمسعود هلك حسب بحيو إك كو هلك سكوك هنا كرتام مقال كإنه هذي يا إنه ما هراها وأربعة ويا هاي يحبك جبنته ما دوقة ساتين هذا وين كسعود وعيا ذات عيل ربت الروح حقاب عندك سهرين قال الوريو هذا بيلو ما لغوح نقون دنغارا وعيري لا وعيا ذات عيل ربت الروح حقاب قال الوريو هرددا دايل وما لدو وحن نقون دنغلم dan qalan ha ka qalanaya dan bu ka qalanaya yadi wax noqon qof la kala jeexay qayb kamida ay ka maqan tahay ma noqon kare horiya ku noqday be soo ka dawa jacayl sama qabo ha tii cuntada imudidi jibaadkii imudidi moogi wax kala dhiba hay mar shaqay soo qabsan jibaadkii soo dan qalan ma mar ma oo hurdada la raftay hurdada lafteeda fiidka horay rafane baad guur baa rafta hurdada kadib aad khadku galaya filman hindu daawan iska iloobi intee kaas wax yelsay wallahi qodi xaran kaas maxaa filan hindi hay qodi xarada tu kale raasanaya qaraami ku tuuray has qaraami شعيل إيه وقاضي حردة إيه قاضي حردة إنكم ما هتم يا إنكم بريان فرق ده ما ها ولا دي صعبة دونا لك إنك ما هتم ها ما كنت أنتظم وأنا تدين قاضي حردة هذا له هذا وشك إني مقلدة ما هل قلقليه ها ما هل قلقليه ما هل قلقليه وني ونن هيري اللي أمون والعرسي ولا ناس هيري ولا هيري ما هو هيري والعرسي ولا ميا هيا ما دار هيا وني كنت أنتظم وقلدة وأنا سكان دحكي أنا قاضي حرام نموت وحنا مارين أنا مركو قلا هيبا إنه ها مش هكلي مركو قلا هيبا والله كو هو وين بكتيرة هيري هيري فهمت بطلع هريا ها واي واحد تقال كتر سو كو سير هذا فيري وخلطي وخلطي هذا المودي سمك أنت حد سب وحط ها مقالة وحاجة سنين باكي إنك بلايدن هيا مقالة هري باكر سوكا باكجي بك وحي قاضي حرام ما فهمي كران وحي يرسي والله هنا تقعد كاسي مكر وربيم بيجي موسيقى تاسي حكى ما يجرينا مقالك حكى ما يجري يا أنا قاعد هنا يا تفهم ينب وهيري نك صوص عري مو نك قاعد هنا ونك كاسي يرسي والله ويان هاي مركا وشجع أصحاب هذا أصحابتي ما وشجع وشجع إذا أنا كوا أنا وشجع نوع حمر بأهل لجر كل وشجع كريم مقال ويان ورعي قاضي حرام يا قاضي حرام يا تلمان وتلمان تركيبة جرين ما تلمان رتك قاضي حرام سكوت دينا تلمان كرت والنيا واحد شهر تلوها يو حرام نوع بالي رو بكورو اساسي حيت ما لا تاوها بكورو دو غيري اوكي انت تو بك ما يرو تاورا بكورو دو اكبر سو تاوتا نو دبنا و جيره كودي خيرد ها وحي سميان ها مالك سبسكرايب كو سارا مال او كدغان اني مرنا سارا ما كا قادان ورا اساسي هو وحي كداي ما اركن ما هدا مقالكي بكسو كا قادان وحز لي هنا معني كوت كوت كوري اصار رقم كعس اصار يا موت يا الهي يا قائد ماشي قاره ماشي لايك وسان ديسلايك بكون صار وار لك حكو دادا من هره ها صار بتا لايك وتهور ماشي جو نكا عديسان كدي ماشي جودك نكا وايت كدي تان كدي هرب دايد لو ميرو لايك اجيتي او سا من سا من سا هرب مكه تنور انت جبت قاطع
تعرفه انت اصلا وكابتن وسلامة انت ما انت سلامة.